in walaalkii aan lagu dhibaateeyay kuliba adirta lagu geystay buliga dikaro allah una xariistay magaciisa muxuu ahaa aad fataah dilaasaga dhan furkiisa aad u dhibaateysan yahay indhihiis meel la fiirin karo xitaa jismigiisa ma lahan inna lillahi wa inna ilayhi raji'un gurigan iga dambeeyo oo ku yaala xaafada ceelgeelo ee degmada wadajir waxaa lagu dilay saakay nin magaciisa lagu sheegay abdufitaax oo kamid ahaa dadka xaafadan allah una xariistay waxaa la sheegay in ninkan uu miis uu ku ganacsanayay isla markaana ay dileen uu dilay nin markaas la deganaa gurigan isla gurigan lagu dilay oo hadda aan idin la hadlayo meedkiisa uu dhex yaalo cabdifitaax waxaa la sheegay in dilkiisa loo adeegsaday masaar ama miinshaar hadba sidaad u taqaanid isla markaana dhowr meel ay uga yaalaan dhaawacyo dadka xaafadda waxaad runtii ka muuqata murugo iyo argagax waxaana la sheegay ciidamada booliiska ee saldhigga degmada wadajir in ninkii sida araxa ka daran uu dilay cabdifitaax ay kaxeeyeen isaga iyo masaartiisiiba isla markaana hadda uu ku xiran yahay saldhigga degmada wadajir ee gobolka banaadir gabar ii sheegtay in cabdifitaax ay walaalo yihiin dhinaca hooyada waxa ay ka muuqatay runtii murugo aada u weyn waxayna sheegtay inay dul tagtay meydka walaalkeed oo dhaawacyo aada u daran madaxa iyo qaybaha kale ee jirkiisa ay ku yaalaan isla markaana dilkiisa loo adeegsaday masaar walaalkii aan lagu dhibaateeyay kuliba adirta lagu geystay buliga dikaro allah una xariistay magaciisa muxuu ahaa aad fataah yaa dilay kule nin waalin ay leeyihiin oo guriga la deganaa dilaasaga dhan furkiisa aada u dhibaateysan yahay indhihiisa meel la fiirin karo xitaa jismigiisa ma lahan dhibaato aad iyo aad uweyna loo geystay gurigan naga dambeeya lagu dilay gurigaanoo deganaa ninkan gurigoo la deganaa kule dad oo xaafadda deganna way maqlaayeen dhawaqiisa xitaa qof ka hadasha ma lahan saakee dhan waana laga qariyey hadda xilligaana lasoo sheegay dilkan waxaa loo dhacay dhibaatadaasaa loo geystay marka maxaa lagu dilay markaa korkiisa aad aragtay ilaa iyo hadda wax loo dilay lama yaqaan maxaa lagu dilay maxbadba masaaraa lagu dilay korkiisa dhan waa gogo-an yahay ilaa intee meel wejigiisa dhan lama aqoonsanayo duudkii meel kasta waa uga go-an yahay korka dhan allah una xariista walaalkaa cabdifitaax ma shaqsi neeco ma nin xaasla oo caruur dhalay buu ahaa ma nin dhallinyaraa buu ahaa bay wiil dhallinyaraahu ahay laakiin xaalad oo aan caadi ahayna loo geystay waxaana dalbanaynaa dadkii dhibaatadaas u geystay in noola marsiiyo sharciga haddii uu sharci waddankan ka jira waaye ninkii dilay ma la qabtay gacantaa lagu hayaa isna ma askari buu ahaa mise qof caadi ah may nin waalan waaye leeyihiin laakiin ninkaas qof waalan uma eko qof caafimaadka uu egyahay walaashay waa ku dhacay dilalka argagaxa leh ayaad waxaa moodaa in maalmihii iyo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku soo badanayeen magaalada muqdisho iyadoo xusid ay mudan tahay in meydad badan ay ku jiraan tallaagado oo qaarkood eheladoodu ay u raadinayaan cadaalad inkastoo kiiskan uu ka duwan yahay kiisaskii hore marka aad fiirisid laakiin haddana waxa uu qayb ka yahay dilalka ka dhacaya magaalada muqdisho maxamed soo faysan shabeelle t v xaafadda ceelgeelow degmada wadajir internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second aynala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah